magacaygu waxaa la yidhaha axmed xaaji maxamed. waxaan lahay maamulaha caafimaadka dadweynaha guud Garissa. El Nino 97 206 cashirkii aan ka baranay, maadaama hadda aan nahay county government, dowlad madax bannaan, wasaaradda caafimaadka ama department of health, public health, waxaan diyaarinay plan sifa dhibka El Nino ka imaada dadweynihii Garissa county dhib u gaarin, oo afka qalaad lagu yiraha mitigation measures ama response plan. waxaan qaybaynaa wixii laga bartay 1997 saadaasha. haddana waxay sheegtay El Nino aan sugeyna inay la mid tahay tii 1997 ama ay ka xoog badan tahay. marka tan u horeysa oo departmentada ay hagaajisay, waxaan la hagaaji public health emergency operation center meel la yiraahdo, oo dadweynaha toll free line ay soo wici karaan qof haduu xanuunsada. nambarkan uu yahay 0800 721014. nambarkaasaa soo wiceysa haddii dhibaato lacala caafimaad ku saabsan aad la kulanto, masalan maama foolanaysa ama qof baa sakaraad eh, toga wuu bii kari isbitaalka ma gaari kartid. dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nambarkaas soo wacaan, nambarkaasoo countida, marka si degdeg ah ay u response garayn. tan kale sub county kasta waxaa jooga standby ambulance wasaaradda caafimaadka sub county hospitals, ambulanska soo loogu tirgalay haddii fursad loo helo oo jidka la mari karo meel qof allah qofkii xanuunsan in lasoo caawiyo ama lasoo qaado ama meesha idin lagu soo daaweeyo. wasaaradda caafimaadka waxaa kaloo samaysay horumarin daawo afka qalaad lagu yiraa preposition of essential drugs and supplies, kaba ka maalin beri oo isbitaalaha kulli la geeyey oo la yiri haddii El Nino ay imaada oo jidiidka ay go'aan dadweynihii Garissa county sifa ay u baahanin daawo ama daawolaan ay ugu dhicin. waxaa kaloo la hagaajiyey dhakhaatiir standby oo afka qalaad lagu yiraahdo rapid response teams oo gurmad degdeg ah oo dhakhaatiir standby sub county walba oo laga helo xafiiska sub county MOH meel alla meesha dhib uu ka imaada sida ugu dhaqso badan gurmad ku gaaray. waxaa kala oo la hagaajiyey tababar aan la siiyey dhakhaatiirta. waxaan rajaynayaa waxaa la filayaa El Nino markaa imaad biyihii dhan inay wasaq noqonayaan, siweejkii masqulihii wixii oo dhanba in lasoo xaaqi doono. marka anaga ka hortegay daacyada wasaaradda waxay tababartay ama department 16 public health officers oo loo tababaray cabiraada nadaafadda biyaha water quality surveillance and testing wax la yiraah, oo diyaar u ah every sub county laba ay joogto bahalli lagu cabir lahayna oo biyaha lagu cabir lahayna sub county walbana la geeyey iyo dhakhaatiirta oo la tababaray. wasaaradda waxaa kaloo samaysay wacyigelin dadweynaha. haddana halka waxaan ugu baaqayaa dadweynihii Garissa county El Nino marka imaada 8 qodob oo muhiim ah oo la yiraahdo public health advisories inay sameeyaan. tan u horeysa foojignaan inay sameeyaan oo ku saabsan wax allaah wixii dhibaato oo caafimaadka oo afka qalaad lagu yiraa to be vigilant to avoid general risk related to extreme weather. dadka markuu imaado dadweynaha waa inay foojignaan sameeyaan, dadka ilmiga qaadi karaa sida aad ogtiin caafimaadka xanuun kale ximaha WHO ay ku tilmaantay caafimaad complete social mental and physical well-being of an individual but not the absence of illness or infirmity. soo dad cudurka biyo qaadaan caafimaad darro waa shaqada wasaaradda.
قدم كل واحد على وسيا الدنيا العواي كليا the water drainage system بيه بس بيه مرينتي س أصيح اللودري وبيه مرينك الحري الدنيا وحكا عصرينا إنا يبنيان بيه مرينك سف بيه مركز روح طلع أي بيه السودان تنكره إنا كده على نظافة maintain high standard standards of hygiene سوقتين روحكم مركو مالا بيه نظافة حمد دائما وحلا لنا عذر رو ليه هذا كم الناس يدعون مركا سفان وهرتك مدعون كاس وإنا كده على نظافة وإنا عملنا بيه نظيف أما بيه لكركري محا وعيو بيه يطلع والنظيف كهاي والهيل لا يكون له حق ليس رجينا يا قشة وسقط مركا دبينها جارس وحق مش جاه نول بو بيها عبي ساعات بيه نظافة بيها عبي ساعات فبن اسكاكا خري عذر اسكا بغسيتي تنكالي وعاوية خوبك مركو لعا وحاكا عيسدو كان عاو كان عادنا وحاكا دالون بيه ايو marka bal in dadweynaha waxaan ku wacay igleeyna bal in la iska goro geedi ama qashanka la iska qaado isfo ay kala awo dhalimaysha waxa kale oo u sheegayna dadweynaha in ay caruurta iyo maamayaalka ku nuujinaa iyo kuurka uur kale ee ragga ay waxa la yiraahdo maxamed khaliif nunde meeshan aan isugu maanay dadaban joogna aqal heeryo marka bulshada la shaqeynayo waxaan isku dayaynaa in aan maragtay digniin bixino fara badan oo beerleyda iyo dadka xoolo dhaqatada iyo qoladaneeyto caafimaadka iyo in walba guri joog bin ilaahi alkariim kulli wax kasta qadar ilaahi buu ku dhaca laakiin calaamadooyinka hadda la arkay waxa la arkaa el nino iyo roob fara badan inuu yimaad marka roobka faraha badan iyo daadka faraha badan oo maana waxyaalo fara badan baa dhacay magaalada Garissa dad ogsin timbo maragtay drainage system kaada aan meelahi wadooyinka ay biyo marayeen oo dhan waa la xirxiray guriyad ka dhisteen marka biyaha meelun bay jabsanayeen dukaankaada ay kugu soo galayaan wax kasta ay kugu sameeyaan marka waa inaad taxaddar si sameys waxaan aan hadda sameeyneyna waa digniin teeda kale lo iyo beer iyo kulli wabiga meesha intuu soo jabiyo ilaa iman doona kii kale dad badan waa barakici doona marka ilaa bisha tobnaad iyo insha allah sidii hadda calaamadooyinku ku socdaan anaga markaan baadiye joognaa bisha deerta markaad aragto roobka waqtiga roobka la joogaan oran jirnay marka qolada meteorological ee maaragtay qolahaad arrimaha hawada waxay sheegeen inuu roob badan oo daad wato uu iman doono markuu daad imaatana barakac fara badan baa iman doona waxa ay hadda dadka meeshan aan joogno masquulaha la qabtay dadka waxa way masquulihii duleeleen kuwaas way dumi doonaan wax walba isdhexgeli daad iyo fara badan baa dhacaya marka anaga meeshan workshop aan ku qabno county government ka iyo niman la yiraahdo Mercy Corps iyo DRC nimankaas ay isugu tageen anaga haddana keenan marka arrimahan aan hadda ka hadlayna idaarad doortana waxaa loogu talagalay inay heegan ahaato sifo waxaa hadduu u dhaco dadkii maaragtay sidii loogu gaari lahaa gurmadkii baan biidin ilaahi alkariim ka fikireyna waxaa saa isku kaankeena workshop kaneeto county government ka iyo qoladan Mercy Corps ayaana sponsor garanayna qariib 6 dan baanay qolada agriculture way socotaa qolada livestock way socdaan hadhow hadheen engine kiba biye iga qaaday hadhow hadheen county government ka imey degin hadhow hadaad sheegi doonto wax kale hadaba is sii diyaari adigu dibicda oo warab ugaabigan uu biye keenin doona marka digniin waa imidan dadka aan siinayno qadarka ilaahay buuna wax kasta ku dhaca marka hadhow anaga waajibkana saarna waxa waa inaan gudanno oo dadkii digniinta iyada aan siin taasaan maanta meeshan usugu maaynaa qoliyahan hawada salaasha qaabilsan kauntiyada gobolka qoyi bari meelaha ugu badan oo laga yaabo bay dhahayna ka dhacaan daadadka iyo fataada iyo meel ilaa soomaaliya uu gaari doona sida systemka sheegayaan ma garatay maxay xuduudihii iyo daruurihii iyo wixii bay arkeen marka nimankan ilaa hawada ka shaqeynayaan marka daadka meel uu sagaari doonin ma jirto marka nin walba inuu heegan ahaado oo uu ku talagalo maaragtay in maaragtay heegankan loo sheegay injin baabiye iga qaadi iyo diyaar maanan ahayn masquulaha iga dumeynayo wixii aad sameyn lahayd haddaad meel hoose ku jirto wabi agtiisa aad jirto fadlan adi iyo arigaaga iyo geelada soo bax meel koro ee biyaha ka fog yihiin aad ma garatay maxay ahay qoo qaalibka marka waxaan dhaco gaaris waad ogtihiin dadka iskuulay ku soo cararaan guryaha laga soo barakaca marka tan waxa way digniin aan idin digeyno anagoo county ga iyo Mercy Corps ka shaqan. Okay. Heegan xalad galo le beer laga. Okay. Meel kasta meesha laga ayda warkeeda iska bada. Lagta markii caadi ay ahayd bay wax sidaa ma hadana hadduu imaado dad fara badan oo ki El Nino oo kala way ka sii dareysaa toga gawaweyn meel walba.
marka wixii aad sii diyaarsan lahayd iyo habkii aad u hortag lahayd iyo adigoo heegana waxaan dushaada ka dhaca hadii Ilaahay ila marka qadarkan Ilaahay baa iska leh laakiin anaga sadaashan idin sheegayna iyo waxa dhici doon dadka qaar waxay aaminsan yihiin sadaashan inay waxba ka jirin oo iska dhaayirsadaan mararka qaar ay dhahaan waxaan hawada wax ku jira ma ogaan karaan kuwa maxaa lagu baaqayaa kuwaasayt waxaan dhihi lahaa Libya ha idin noqoto aan Libya 100,000 oo ruux baa rag iyo reetoona lahayn magar 200 maaragtay 20,000 waa meedkoodii meesha laga dhigay badday ku dartay biyay imaadeen xaqna lama hayo qofna lama hayo marka taa adiga waan saaha ku noqoto way bilaabatay roobkan 97 kiiba noogu dambeysay El Nino haddu hadana iman haya marka waxaan rabaa inaad diyaar gato waxba kama jiray waxa seeto waa sheekada Soomaalida ma ogtahay inta marka loo kacay meesha aadaan laakiin anaga waajib kana saaran inaan gudanno oo digniinta aan inaan siino oo hadhowna looma digin aan ina dhihin oo dhowr injin baan naga dhunta aan dhihin oo loodiyo dhan aan u jiro unba un habeen dad iska socda imaada aad dhihin marka taas waa anaga waajib kana saaran waajib ka inaan umaan gudanhayna markaas fiiriso diyaar garowga iyo waxyaabaha soo bandhigeen idaaradii kala duwan sida caafimaadka iyo qaybta beeraha iyo aad iyo aad baa lagu jiraa dalalkood daawadu way soo buuxsan hayaan gawaari ambulance waa la diyaarinayaa laakiin wixii oo dhan adiga ficilka aad maanta samaysaad beri ku baxsanaysaa geedka maanta aad wadataad beri hirgeli haddaad hataa ku talagelin oo adiga aad isasii diyaarinin hay-adaha way taagan yihiin annaga hadda dhadhaab nala keenay dhadhaab baan joognaa arrintanana la wadaa sidoo maaragtay isku dhex jir oo aan ka hadlayno arrimahan ayto maaragtay El Nino ga soo socdo biidni illaahi alkariim in loo diyaar garoobo oo loo wixii markaad adigoo ogta uu kugu dhaco way ka duwan tahay adoo khabardaar ah markuu ku hel marka haddaad adiga iska madaxad kaysanayso adey ku jirtaa laakiin annaga waan idin sheegnay marka kitaaba loo ku diiday baabaasha ku jirtaa adey ku jirtana idinku unbaa is eedi doontaan hadho magacayga waxaa la dhahaa Dhoole Maxamuud Duwo waxaan ahay cheerleader dadab waxaan rabaa maanta inaan meeshan aan dadweynaha digniin ooga siiyo saddexda xare iyo dadaabo iyo ninkii kale oo i maqli oo dadweynaha ilaa sub county dadaab waxaan noo imaadeen qolaha hay-adda iyo DRC iyo dowladda national government iyo county government oo saddex beri meeshan aan ku hayna seminar arrimihii laga hadlayna waxay ahayd arrimaha cimilada iyo waxyaabaha ka dhici kara roobka markuu da'o daadadka iyo dhibabka ay saameynta inoo keeni karaan marka arrimihii wax badan baan anaga ka faa'iidnay waxaan rabaa wixii anaga aan faa'iidnay inaan la wadaagno dadweynihii meelaha maanta khatarta ku sugantahay aan u cabsanayna aad iyo aadna waa xarayinka qaxootiga maadaama ay degan yihiin meelo godad ah maadaama aysan masquulo badan lahayn taasoo hadduu roobka imaado dhibo badan ay kala kulmi doonaan dhinaca caafimaad darada iyo dhinaca hoy la-aantaba marka dadweynihii waxaan rabaa inaan meesha nooga sheego inaan u faa'iideyno oo waxyaabaha saddexda beri aan ka hadlayne national government iyo county government iyo hay-ad anaga iska kaashanay iyo dadweynihii mas-uuliyiintiisa waxaa waaye sidii dadweynaha loogu wacyigelin lahaa waxaan meeshan ooga baaqayaa dadweynaha inay roobabka soo socdaan iyo waxyaabaha cimilada bedelkeeda waxay noo sheegeen qolada cimilada ka shaqeynaysa inuu isbedel badanno inay daadad imaan karaan inay roobabka roobna waad ogtihiin mark walba uu dhaco faa'iidiyo khasaara uu la imaadaa marka insha allah waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inay mid faa'iidadiisa aan isticmaalno ama aan cunno ama aan calfanno ay noqoto khasaaradiisana aan ka digtoonaano ilaahayna aan ka baranno wixii khasaare uu la imaan lahaa marka dadweynaha waa inay meelaha godadka iyo meelihii laga dheeraada biyo galeenka waa inay la isku sii diyaariyo waa inay roob markuu soo diwaado ogtihiin diyaar garow fiican inaan sameyno yaan maanta uga digahayaa dadweynaha dhammaan meel walba ay joogaan adama anaga nolo sheegay saddex berina arrimaha dartood aan u joogno seminar maanta anaga waxaan rabnaa inaan dadweynuhu u fidino inay ka faa'iideystaan oo cimilooyinka isbeddelka imaanayaan iyo daadadka oo aad iyo aad sida aan horaanba u sheegay dhadhaab iyo qaxootiyada aad ay inay u saameysaan ka cabsanayna maadaama masquulo la-aantoodii iyo sidii aan u sheegabo godadka ay degan yihiin marka hal la diyaar garoobo arrinta ayaan la fududaysanin annaga mas-uuliyiinta hadaan nahay waxaan rabnaa dadweynaha inay faa'iideystaan wixii nala sheegana waa inaan dadweynaha inuu gudbino waxaan ka codsanahay dadweynaha hal la diyaar garoobo hal la diyaar garoobo ilaahayna hal la baryo waxaana sidii la isku caawin lahaana falkeeda hal la galo hay-adahana waxaan leeyahay qaxootiga sida ugu dhaqso badan waa inay gurmad iyo degdeg loo sameeyo si biyaha ay u sameyno biyo xir iyo ayaabi ay heedaha sameyn karaan naftirkooda inay sameeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yiraahdaa Cabdi Cabdullaahi Ibraahim. Waxaan ka imaaday Ijaara Sub County. Waxaana la keentay County Government iyo Matsiko. Waxyaalahan ka faa'iidna waxaa waaye haddaan nahay odayaashii Eldaski. Wax badan baa ka faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay sida
مصيبه انك قارن كرباني هدا امادان دك ام ادن كلو وحي غيرن لها اما وح لو قال قبن لها سيدي هدا نو لشيغه هودا ان وقتي اسبدلي او وقتي روب سو دو يحي لنا رجين هايو ان روب قرص او امادو مر هدا نساناي اوداجي انداسكا وحان نو لو وحي غليه كوميونيتيغا ان ان فاسينو ان وحي غيرينو meelaha ma aragtay qatarta ee ma aragtay iska dego dadka marku jiraalka jiro waxa iska dega meelaha togasha ayako ooska iyo baadka iyo waxyaalaha ay doonanay mar haday musiibada ay imaato ama roobki u do meelaha waa meelaha qatarta marka oo biyaha hata laga yaabo biyaha kasoo deen gaar si kasishe ina imaadaan marka maadaama aan tababarka aan helin inaan community gan aan fahasiino oo dib markan u noqonana aan ka dhaadacno haddii rabaani roob u noo imaado roob cususti hadda roobka El Niño 97 oo kale hadduu imaado sidii dadka maareeyay aan ugu diyaar garow lahayeen ayala hadduu dhacay sidii aqalla bacaha u saaran lahayeen meelaha gudadka ay ku jiraan si uga bixi lahayeen meelaha taaga si loo raadin laha sida xoolaha yar yar ee roobka u nugul sida ariga oo kale bacal iyo guriyaal si loogu raadin laha arimi aan ka faa'iideynay waa taas tan labaad waxaan u mahadcelinaynaa county iyo Masiko shaqo culus bay qabteen oo aad u wanaagsan oo community-gan u fiican mar hadaan nahay odayaashii eldaski arinta ayda aad baan uga faa'iidinay waxaan leeyahay waan mahadsantiin haduu roobka imadana dadaalka iyo juhdi badan inay sii sameeyaan waan ku sii wada booranayna waa sidaas iyo nabad. My name is Abdulsamad Mohamed. I work with Danish Refugee Council as a peacebuilding officer and through the Resilience, Peace and Stability Project, we have a component on climate change information and building the adaptation of the community towards changing climatic conditions. So in partnership with Mercy Corps, the county sector heads, Kenya Meteorological Department and also NDMA, we have facilitated these 3 days a participatory planning workshop that is entail on collecting climate advisories for the upcoming rainy season. So at the end of the day, we are expecting that the advisories that come out will reach to the community through the various insemination platforms, be it public barraza and radio talk shows, and also through the other government platforms. So our role in DRC is to facilitate and ensure that at least the advisories that come out from this particular technical advice are transmitted to the communities, and in turn at least behaviors and attitude can be changed, where adaptations of the community can be enhanced in terms of mitigating against climate induced shocks. So my message to the community is to take heed of the technical advice that are provided in order for them to be able to mitigate against shocks that are brought about by changes in the climate. Abdulstar Mohamed, waxaana administrator from Urban Planning. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha roobka soo socdo oo Ilaahay doono inoo kasoo heli doono taxadar badan buu baahan inaan muujino. magaalada Garissa waqtigan suuqa bar hore bii badan baa fatahaan jireen, dadaal badan baan suubinay, ka soo bilaabato jaamacadda university-ga ilaa iyo wadada maraso Kismaayo Road, wadana Beecashara Street maraso biyaha ka ma jirin kor, maxay ku dhufan jirin suuq, laakiin maxaa hagaajin storm water drainage system oo biyahaas wadada hagaajinayo oo si u socdaan meesha ka baxayaan kale ka baxayaan Bulapunda oo ugu ku shubaan. So dadaalka aan suubinay waxaa waa dadaal aan ugu tagalnay inaan suuqa aan biyaha ka leexino, laakiin ciladaana haystaan dadweynuhu baashay maxay yeeleen baalka aan u tagalnay somoota rains aan u tagalnay biyana maran bay ka hagaajisteen tukaamo korkoodi israata bay ka hor hagaajisteen israatasa maxaa rabaa in laga jibiyo in laga daawo because israata haday laga daawo waayo biyahaas dadka ummadda ku fataadinaya ayaa tukaamaha meesha baasara sirinay maxay ku hagaajisteen biritiyaal ama maxaa jira illegal structures illegal access roads ay ku hagaajisteen maalka somoota drainage korkiisa taasna maxay noo keenay dhib because hadhow biyihii hoos inay maraan ma maraayaan kore maraayaan tukaamo ku dhufanayaan
لكن مساكين ما حولها ما شو قصار وين كسو قاري ثم حندونا هنا تحضر وين لصوبيو هذا أنا كمال بدن أسوق مقالة وقارس أو مكروب أو دعو جبرين مرجر ما حكرنا لامي ثرو أبان سبوت كنيا أبان سبوت بروجرام كسب والبنك فاندر بروجكت ما حسب بين دين بان بفرن أو مكروب مقود على مرجر سيدا وضع قبل وضع قبل هذا قارس هاي سكول هذا بولا سكدك وضع لامي كدقنا وضع محاجر تصمرته وحلجر حلجر أنا حلجر أنت شفت تصمرته ما حنكين ما تنا عن حكيم ماتا بريسونتا لعب ولا شق هجاشا مقالة وان فرنا ودوين غير ودوين بين ما وان فرنا مقالة وهو جل لامي ومقالة كل أسبوع ما هو حق هو بوكل صعدان لامي ولا كفنا ما هو جل هذا ربنا إله دلوك الحمد لله واحد فايد وان كلنا لبكيس بنا إنت ذلك الرواد ده لو حلب ما كان جل سوي محان ذك سوق مقدم واركتن ودوين بين ما فرنا وما له ربه هذا بحلج سمودا الله قال كلا ربه الوضوء دعوه بقول ما دلوا بين سمودي حد صعد له تاجنا مال أنا أمريكان ماله تبدأ مسك ده نقطة بور ما دول بحنس هم مقدر ودول ما فرنا سو ده قال بنا إن شاء الله بالنسبة لتهم ديار جلو إنت ده بتكشين حديث سالهم تعاد كايد عن هاي إن ديار سنة خلوا خل هذا ما بيش ده هذا بيش أفراد محاصر بينا إلى بيش سنوات محاول إن صوم ويت الرين سيستم الرين سيستم بعدين أنا قال كاشن أنا قلنا كينها محاصر بينا محان حام بحنا قسمين كل جرين محل جرين ويتك كله صفاء مش بيا عمران قسمه وحي كجر كل كلكن الله وحي كل وان بحنا وان فرنا ودوينك قلت كل وان فرنا صفاء بيا عمران لكن هذا مالي مالي مالو والبا مالو والبا لحرا ذاك قسقوب نعم كده تم قلت كل رمين بيا عمران بقسقوب كده تم لكن صار درادت كما هرانو هذا ذال بان وانا وان كشقينا انتو الى رب رب كل مسوق رتوكس بكنهم بلشيا سيدك قران باران مترولوجي شيء يعني توكس تريكس بكنهم انت كوران ان شاء الله مع سودنا هنا كلها واحد ما قاش نكون جيران كبحنا ماي نيم از سامويل اوديامبو كاونتي دايركتور ميتولوجيكال سيرفيسز اند بيس اون ذا فوكس جيفن باي جريتر هون اوف فيسا اوف افريكا ذات از غاكوف اند اولسو بيس اون ذا فوكس ماجي اي جو سامويل اوديامبو اغاسيمها واحد ساده شابده اسمامولكا غاريسا ماركا ليغو ساده شابده اي غاكوف يو ساده شابده اي سو سارين انكوف يو تن اسمامولكا غاريسا وحن رجينينا روبوب اد وخوغو نولله خيريرينايو النينو اما دير بي بدن اسمامولكا غاريسا او تاجيري كيريسو هاي دماسي كوبس يا دي ار سي ايا وحي بحين ايان لطلين او لسين ايا دمان وحياها كالدوبان اي اسمامولكا كو اوغو اوين ووح برشادة بيرها حولها بيها يا عافيماتكا وحا ان ربنا انتلو ينكا اي لهادان ايا كو وحي نقن دونان كو اللوغو تلقالي وحياها كالدوبان تان حولها مارك الروب بدن دا او waxa jira cudurro badan waa inay kula taliyaan xoolo dhaqatada waxa ay sameeyaan si ay u badbaadiyaan nolosha xoolaha dhanka waaxda biyaha waxaan ognahay marka roob badan da'o in biyo wasaqaysan la socdaan dhanka waaxda biyaha waxaan ognahay marka roob badan da'o in biyo wasaqaysan la socdaan waana tan ugu weyn ee cudurrada ka dilaacaan cudurradan waa inay la tacaalaan waaxda caafimaadka oo ay soo saaraan daweyntooda si ay u xaqiijiyaan inay cudurradan daweeyaan marka ay soo baxaan dhanka waaxda beeraha waxaan ognahay in beeralaydu ay beero ku leeyihiin jiinka webiga xilliga roobka badan waxaa jira fatahaado marka talooyinka la siinayo waa inay noqdaan goormay matoorka qaadanayaan goormay dhul beereedka diyaarinayaan iyo goormay u guurayaan dhulka sare marka la rajaynayo inuu daad yimaado when to do the land preparation and how to shift from the farms to higher grounds when you are expecting floods magacayga waxaa lahaa amin xaji waxaan nahay county administrator lab ama gudoomiyaha lab u qabilsan countiga u joogo waxaan u joognaa meeshan saddex beri oo workshop oo ku saabsan arrimaha saddex beri oo workshop ayaa socday kahortaga iyo maaraynta masiibooyinka ku saabsan waxaa bixisay warqad ay soo saartay ama digniin soo saartay hay'adda u xilsaaran ximilada ama hawada u xilsaaran isbeddelka hawada ayaa waxay soo saareen digniin digniintaas oo ay leeyihiin roob fara badan ayaa bisha 10aad 11aad iyo 12aad inay dhacaan laga yaabaa waxyaalo weeg camal alinodi 1997 ayaan meeshan aan u joognay
waxaan isugu imaaday county government ee wasaaradaha ka socda caafimaadka ee biyaha ee educationka ee sanitationki dhinac walba markay hay'adaha kala duwana waxa kale oo la joogan hay'adda Mercy Corps loo iyo hay'adda DRC oo ayana arrimahaas ee diyaar garowgi sida loo diyaar garowi lahaa laga hadlay iyo wixii hay'ad walba ay ugu talagashay marka intaas aan meesha ku joognaa meelaha la calaamadeeyo oo loo dhigi karo halis bay ku jireen ama ugu badan ee daawo ka dhex karaan marka laga toostago meelada Gaaris oo biyuhu u maro meelaha kale halka ka mid ah anagoo kale hadda magaalada Naadriya baan joogno meelo badan oo biyo galeen ama biyaha dhib u keenaan baa jira waagii hore 97 hadda qaxootigan oo kale ama qaxootigan hadda dariskana leh ifo oo kale waa meel shubbe meesha ku taala ayaa meel maaragtay biyo galeen meesha marka waxay u baahan tahay saameyn badan baa ka imaatay 1997 waxyaalihii marka si loogu hortagi lahaa ayaan rabnaa inaan ka qayb galno dad magaalada aan joogno laftakeeda hadda meesha aqalheeri aan joogno waa meelihii biyaha ay galayeen shubab waa marka waxaa kaloo jirta lagdheera marka dhinaca aan fiiriso togogi lagdheera ayaga laftarkooda waxyaalo badan oo biyo qaal badan iyo shubab badan bilihi marka waa meelaha ugu dardara hadda ilaa waxay ku jirtaa meelaha ugu daran biyaha ama biyo galeenka ee sameeyaan ama shubabka ah ama biyo mareenka ee maraan waa ka mid tahay xeryaha oo kale soo dad badan baan masquula lahayn qaarkoodna masquulahoodii ama way buuxsameen ama masquula marka horeba meela shubba sidaas ka biyo mareen ku yaalaan baahin maxaa ka dhalan kara haddii aan diyaar garow la sameeyo waxaa ka dhalan kara masquulahaas oo hadda aan wali masquulaha hadda qaxootiga waa aragtay masquula yaryar oo baatiya oo saas un loo gaajay iska jiraan halowdii biyo maraan waxaa ka dhalan kara cudurro fara badan cudurka loo daacuunka ka dhalan kara cudurro fara badan oo maaragtay ka hortag u baahan ayaa loogu talagalay marka anaga county government haddaan nahay waxaan ugu talagalnay in qaybta caafimaadka meeshan ay joogto stabiska ay qaadi lahayd iyo wixii ay qaadi lahayd ku digeed waan diyaarinay marka cudurrada daraadood ka hortagii ayaa meeshan loo joogaa maanta bulshada qaxootiga waxaan ugu baaqi lahaa horta roobka allah noo keeno waan roob aan sugeynay waxaan sugeynaa insha allahu dhibkii wax dhibna inuu noo geysanin inaa meelaha buuraha ama togogga ah ama biyo mareenka ay ka fogaadaan yaan horta ugu baaqi lahaa waxaan kaloo ugu baaqi lahaa in taxadar si sameeyaan oo masquulihii iyo waxyaalaha hadda biyaha meelaha togogga ah inay ka guuraan oo meel oo maaragtay biyo mareen aan ahayn ay degaan.